ninka u sareeya sirdoonka dalka etoobia xiira xibraha isla markaana duulaan kaadadeed iyo kanbadeed dhuleed iyo cirad iyo siyaasadeed ku a soomaaliya ayaa dhex maraya magaalada muqdisho sidaas waxaa sheegay mid ka mida xildhibaanada qaranka soomaaliyeed bashiir americo oo qubad iyo hadal ka jeedinayay furitaanka baarlamaanka ee shalay garaan kalfikigoodiida dhanka kale tan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha jamuuryada federaalksoomalia xasan sh maxamedl adeerto uusan dalka u wadin nidaam doorasho oo lagu gaarsiiyo xukunka in laisu wareejiya iyo sidoo kale wadankasi amniarbmadaxwyn hore soomaaliya hariif shekh axmedna wuxuu si weyn u hogasaaleyylamarkaanoga dhiidiyy dhibaatooyinka meelaha badan taabanaya ee dowlada xasan shkh maxamed doonasa adeerto inay dalob kala tuurto dhammaan dadaaladii mudada dheer loo soo waday dowla dhiska soomaaliyeed marka u horeysa daawadyer ka soo dhawaada barnaamijkeena maxaaa xisale ee todobaad kasta halmar oo maalin kastaoo adad a daawataanwabaihorfahgaabmjdhahub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kale duwan ka soo gelaya waxu qeyb ka yahay arimaha culeyska ku ah dowladnimada arimaha dhibka ku ah nabadda burburinta ahlaaqda dowladnimada ciidamada xooga gebi ahaanba ku takriflaysta awoodda iska muddo dheeraysiga qaar kamida madaxda maamul goboleedada lagu tirtirsiiyey iyo sidoo kale burburinta gebi ahaanba dhaqandhaqaalaha yar ee dadka soomaaliyeed kasoo kabanaye waa mid intuba ku suntan madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya xasan sheeh maxamuud waxay u aag tahay hadeerto inay aamuskii jabiyeen qof kasta oo damir lahaa oo soomaalinimo inaba hallekaata ay ku jirtay iyadoo u horaan qaaday madaxweynihii hore ee dowlada federaalk soomaaliya shariif sheekh axmed madaxweyne shariif si iqotodheer islamarkaana kookooban ayuu uga hadlay qodob kasta wuxuuna gebi ahaanba uusan ka tegin dhammaan waxyaalaha dowladnimada soomaaliya ku xira waxaase intaasiba caawinayay dhammaan in cadeyma loo hayo waxyaalaha u ka hadlay haddii ay tahay qodobada u horreeya ee barnaamijkiisa uu kaga hadlay o kamid tahay hubka sharcidirada ee dowlada ku lug leedahay sidoo kalenagodijirka ummadda soomaaliyeed ee qabyaaladda iyo dagaalada sokeeya lagu faafiyey ooay ku jirta musulmaasuqa baahay qaadka iyo jaadka xaaraantaha laga ganacsanayo iyo sida dadkeenna loogu baabiiyey shariif sheih axmed ayaa is weydiiyey soomaalidu in ay tahay gebi ahanba dad soo kabanaya oo doonaya inay kasoo kacaan goob haddii ayqaadka cunaya wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahanba wadanka soomaaliya ay ka jiri jirtay abid in lagu tuumo sanadihii dhawaa ia iyo intii dabcan lahelay dowladnimada qaad inuu soo galo laakiin abid aysan jirin in dadka madaxda ah arintaasa qayb ka ahaadaan xasan sheekh maxamuud sida muuqata waxa ay u eeg tahay in uusan dalka cadowga iyo nacabka midnaba kicini bal aynu jalaacno xildhibaan bashiir ameerika xildhiban bashiir ameerika waxa uu sheegay in isagoo dhowaan iska dhex mashaaxaya magaalada gudaheeda uu arkay islamarkaana uu ku naxay sarkaal sare oo ah sarkaalka ugu sarreeya dhinaca sirdoonka oo xalane iska lugeynaya waxa uu sheegay ina arrintaasi anfariir gaara iyo uryiyo urkutaallo la yaab leh ay ku noqotay wuxuu sheegay in haraatida ugu weyne ku dhacday ee ahaa karisay wax kastaoo qofka soomaaliga garaanka mas-uulka markuu arko w wadankiisa xiroxiro ku ah sirdoonkiisii oo iska dhex mushaaxiya gaar ahaan sarkaalkii ugu sarreeyey taasi inay muujinayso baylahnimada weyn ee wadanka dhinac walba ka haysato waa dhacdooyinka la yaabkaleh xitaa banaanka maraya ee xataa iyadoo oo saraakiishii cadowga aysan sariiganaynin baqaynin islamarkaana gambanaynin ay doonayaan dalkeenna hooyo in ay ku nastaan ku majabaxsadaan xarunta xalamaan ay fooda nhoo soo saaraan xasan shekh maxamuud waxay u aagtahay inu dowladnimada soomaaliyeed uusan cadowgana ka celin iyagana kala celin sidoo kalena uusan u dowladeen marka si fudud loo sheego qof kasta maanta xaqiiqda hortaa la waa weeyey maxay xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisa kusoo kordhisay soomaaliya

waxaa la odran karaa boqol kiiba sideetan saraakiishii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee da yartahayd oogunaloona qoondeeyey loona tababaray inay muddooyin aada u dheer ay sii layliyaan ciidanka xoogga soona saaraan jeelal kala dudwan oo rabarabba ah waxay noqdeen wax si gaara loo laayay iyo si wax toosa loo abaaray taasi waa nidaam gaguntiir istraatiijiyadeed waa maxay ciidanla leeyahay saraakiishiisii oo dhan ayaa dhimatay dableydiina waxaana duurka lagu sii dahay qaarna raashika laga cuna toob toan guuto oo ciidana ayuu la wareegay madaxweyne xasan sheeh maxamuud dhowr abaaanki bishii may sanadki a kuhaatan madaxweyne shariif oo dadka xoogogaalkase markaan magaalada muqdisho ku laba raadleeyey kana mid a dadkii u kurgelayay wuxuu tilmaamay in hal guuto maanta aysan jirin oo dagaal geli karta isla markaana dhammaantood la wada naafeeyey taa waxaa sii dheer xasanshiih maxamud inuu ka howlan yahay dhismaha ciidan isaga u khaasa oo la sheegay inay jifohoosaadkiisa tahay taasoo ujeedooyinka uu ka leeyahay ay tahay in hubkii uu beeleeyo sidoo kalena uu qeyb ka yahay inuu hubka sharcidarawdanla soogelinayo si markaasi trapera loogu qaybiyo beelaha gaar ahaan dad gaara oo isagu markaasi u hubeenayo xataa dadka qaarkood waxay ku tilmaamee inaan deegaanada iyo maamul goboleedada tusaalahaan hir shabeelle iyo galmudug uusan waxba ka siinin kana tala gelinayn sidoo kalena arrimaha doorashooyinka dalka ayaan u muuqan cadowgii xiroxirahae dalka ethoobiya ee baddeydna doonaya inuu qaato indhihino shana xadgudub dhinaca midnimada iyo wadajirka ummada soomaaliyeedna ka bareer inagoo aragnana in ugu sameeyey wax loo arki karaayo erkawaa ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba xata usan xo noga tarin صومالي <سؤال> الوحيد هذا. نين أيام وحكاية وحكويا له. هذي حتى إثيوبيا كونها وجود لها إسلامركان ووضع كابع لها. هذو دا الصومالي ولا يبغى يحكمه. ده في حكوت الماما إن وحلاق اركضوا أين ورا لكن waa madaxweyne aan oggolayn inuu dadkiisa ka celiyo cadowgiisa sidoo kalena dowladnimada iyo wadajirka umada soomaaliyeed uu ilaaliyo bedelka ka shaqeysansa markaaka ganacsanay hubka iyo saanada sharcidaradaadadkii soomaaliyeedna ka amanki saaraya dhammaanba wax loo arki karay dowlanimadii qaar kamid dadka aadka u falanqeynaya arintan aadna u dhegeystay una fahmay qodobadii itaa uu ka hadlay madaxweyne shariif waxay is weydiinayaan wa ayu cidda dhabtahay madaxene xasan sheeh maxamuud uu oga shaqeynaya soomaaliya yuuse u yahay markaas mas-uul iyo waliba gacan yare yuu u shaqeynayaa isla markaana u diyaarinaya qorshayaashan yuu u fududeynayaa burburinta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wadajirka ummada soomaaliyeed dhaqaala burburinta qaadka iyo jaadka laga shaqaysanayo wani ma waxiska caadi oska dhacaya ma qof ayaa tobanaan khalad oo dhammaantood wada jariima ku ah qarannimada midnimada iyo wadajirka ummada sidan ugu wada kaca muddo aada u kooban isla markaana oga yimaada ogana soo jeysta gebi ahaanba horumar kasta oo dowladdu ay gaarisay ex intan le sidee uu samayn karaa hogaamiye kitaab qur-aan la mariyey mar hore madaxweyne noqday shan sano mucaarad ahaa todobaatanka dadiisu hadeerta ay wedaaratay islamarkaana la fillagana sugayay lagasi iyo waxtar aaduwen tusaal ahaan dadka qaarkood waay leeyihiin arintaan far baa ku gudan waxyaalaha isweydiinta mudan ee qofna uusan garaysanayn waa heshiisyada dalalka hiseeye dal kasta ooy jabuuti ku jirto waa shisheey oo dadka inuogu dhow marka laga hadlayo umad ahaan marka heshiis ay jabuuti iyo soomaaliya wadagelayaan waa in danta soomaaliya ay soomaaliya ka eegeysaa dabcan jabuutina waa inay danteeda fiirsanaysaa laakiin lama arag lama maqal mahadhooyinka waaweyn xataa wadamadu beriga ay midoobayeen islamarkaana kala googo-ayeen ma dhicin heshiis duuduub ku liqa indhaha isku qabta waaan turkiga waa waxyaalaha uu madaxweyne shariif is weydiiyey islamarkaan uu hoga tusaaleeyey oo uu yidi sidee lagu arki karaa ama loo ohan kara xataa iyadoona cuqdad ay soomaalidu aysan ka qabin dalka heshiiska lala galay in la yidaahdo indhaha isku qabsada golaha xukumaddulaga soo booday barlamaanma arki kartaa esidaas ku ansixiya ujeedada mexmarka iyo marka lasoo koobo waxay u noqotay in taa loo sameeyey si loo fududay loona dadejiyo barnaamij sidaa lagula soo baxayo oolacag xaqulqalina oo trabella looga qaatay dalka turkiga dadka qaarkoodna waxaybay leeyihiin dadejinta arrintani waxaa looga golleeyahay in la mariyo soomaaliya tubihii foosha xumaa ee ay mareen wadamadii shidaalka ku khasaaroobay sida wadamada dalka koonfurta suudan angola iyo nigeria kuwaasoo ku dameeyey in shaksiyaad mafiya ah isla markaana la qaab ah sida hadeerto kooxda xasan sheikh maxamuud ee daroogada iyo ka shaqeysa iyo weliba hubka shalcidarada ah iyo in beelaha layska hor keeno islamarkaana si wadajirka ummadda loo dhaawaco labalabo ay umaddu isku qabsadaan isla qaabeyshinkaasi waa far iyo filimo horey loo daawaday soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in laga dhiidhiiyo isla markaan la bambaaniyo dalka dad badan oo xataa dadka loo yaqaano muwaadiniinta caadiga de oudinary citizenska ee wadanka soomaaliyeed waxay qabaan madaxweyne xasan shekh maxamuud in uu yahay egent gebi ahaanba u fadhiye ama uu qaybsama dal shisheeye waayo wax lagu micneeyo gebi ahaanba shaqooyinka noocaan oo kale la kasi waa la gara waa la fahmi waa la tirjubi kari waa lana weeley kari waa bal adiga aragtidaada see u aragtaa waxaan dhacdooyinkan inay hortaagan Mal, macam mana